Wasaaradda Gaashaadhiga Waddanka Itoobiya ayaa soo saartay liiska saraakiil ay sheegtay in ka dishay xisbiga Tigrayga ee TPLF. Saraakiisha ayaa ku dhinkalkii dhawaan dawladda Itoobiya ka sameysay gobolka Tigrayga, sida ay wasaaraddaasi sheegtay. Warbixin ay mas-uuliyiinta wasaaradda difaaca ay soo saareen ayaa waxaa lagu sheegay in ragga la dilay uu ku jiro Koronaal Yemane Gabran Makaahil, kaasoo lagu eedeeyay inuu hoggaaminayay. Waxay wasaaraddu ugu yeedhay xasuuqii Maykara. Wasiirkii hore ee gaadiidka dowladda Itoobiya, Muuqaalkan Gabrashiyeer, ayaa isaguna lagu qabtay howlgalka, sida wadajirka ay u fuliyeen ciidamada difaaca Itoobiya iyo sidoo kale booliiska. Madaxda howlgalka wasaaradda difaaca Itoobiya, Jeneraal Tayse Ayliyo, ayaa shir jaraa'id uu qabtay oo ku sheegay liiska saraakiisha ay TPLF lagu dilay howlgalkii dhawaan la sameeyay, kuwaas oo sheegtay in markii ay isdhiibi waayeen la laayay. Liiska waxaa ka dhex muuqday ku dhawaad 20 sarkaal oo magacyadooda la soo bandhigay. Cabdiraxmaan Isdaaq, Star TV.